وهذا فرقة معلر كعصبة جديد كوجود يلا يبل بعدها في عنا يهو يونداي يدهب شيل موتوريس وحرقة ومانتا كشري مدحونا الجمهورية الصومالان وحنا مناسبة فريتان كمعلر كدهب شيل موتوريس كسوقيب قلي مدحونا الجمهورية الصومالان قدوميها جود الشركة الدهب شيل حبنا كم إذا قلها وزير ذا مزلي أنت حزب هذا معارض كقليات شقرن كسلاطين هؤلاء لن يرى يمرسرف كره مملها جود الدهب شيل موتوريس عول الشريف وقرنها بلكتشي دي مدرش فريتان كا ayaa ka tibax bixiyay adeegyada uu bixin doono dahab shiil motoris intii uu jiray ifafaalaha lagu abuurayo shirkadan oo ahayd muddo 2 sano ah waxa si weyn looga baarantay oo la isweydiyay oo ahayd su'aalo aad u mudan marka leego suuqyada gaadiidka baabuurta aan idhaahdo waxa ka jira dalka baabuur aad u badan oo buux dhaafsan su'aashu waxa noqonaysa maxay soo kordhinaysa baabuurtan kale ee lagu soo kordhinayo waxay kaga duwan tahay wax la yiraahdo tayo waxay kaga duwan wax la yiraahdo amni ama baabuurka sufiira kaga duwan tahay badbaadada ugu fidinaya qofka isticmaalaya badbaadada ugu fidinayo cidda la isticmaalaysa dariiqa xayawaan haday noqon lahayd badbaadada ugu fidinayo deegaanka ama environmentka intaasoo ay tanba ama intaasoo shayba kaga horeeyay runtii gaadiidkan hadda aanu keenay la dhaahay inday baabuurtii hore u jirjirtay wasiirada wasaaradaha gaadiidka Cabdullaahi Abokor ergiga wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya Anna Aadan Ismaaciil gudoomiyaha rugta ganacsiga wasiirkii hore arrimaha gudaha oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa ku bogaadiyay shirkadda dahab shiil maalgelinta ay dalka ku soo kordhiyeen gudahaan xukuumadda Soomaaliland ee gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waxay soo dhaweeyneysaa halo yaqaano kamari la xidhiidha motoris kaamba gaadiidka marka aad iyo aad baan soo dhaweeyneynaa dahabshiil motoris ka dan weyn dahabshiil group ay Soomaaliland inoo keenan maanta waxay ka mid tahay horumarka badan ee shirkadda dahabshiil dahabshiil group ay Soomaaliland u keenay gudoomiyaha guud ee shirkadda dahabshiil group Haaji Maxamed Saciid Ducaale وحفلات فروتان كيسنا هذا الكتير يا أيها الشيغي بابورتي سيدا وسيركي قادير شيغي بابورتي دوغا سنداها بدن سعوتي لغو صوتوري دل كينا وحنفل يا إن التنتيب بدري دون تأيت قيمة هيدونا سيدا وشيغي سركال كي هالكن كهل لأي مستر عويل قيمة هيدونا والا نمايا شركتا سومالي لان waan ka furnay dhulka Soomaalidu degto na way ku socotaa halkan waxyaabaha aanu ugu dhirinay bilowgeed waxa weeye nabadgelyada oo ilaahay maxadii wax lagu dhirada shirkada markii aan hawsheeda ku jirnay inta qura ay naga aqbashay waxay aqbashay markay warkii heshay inay taambeel nabadgelyada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi oo hadalka soo gabagabeeyay ayaa shirkadda dahab shiil group ugu hambalyeeyay marka hore waxaan hambalyo u direynaa dahab shiil group oo dalka wax badan ka taray waxaan u duceynaynaa dahab shiil group oo maanta halkan isugu yeeray inuu hawl ganacsi oo weyn oo dalka wax taraysa oo kala furayna waa u duceynaynaa waanu hambalyeeynaa dahab shiil company iyo groupkiisa iyo Dala Airline waynu ognahay halkay nagala soo dabaasheen maalmihii adkaa ee dalka Eber laga bilaabay ee station place Israel ee aan child Israel ee aan xukun kala soconin ee dalka dagaalka ka soo doogay ee guri qurasa qabsareen ee magaalooyinka isugu gudbay iloobi maayo qofkii joogay dhalinyaro dahabshiiliye daalo intaas kadib madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo masuuliyiintii kale ee ka qayb galay furitaanka dahabshiil motoris ayaa waxa ay soo kormeereen warshada iyo qaybaha uu ka kooban yahay macdanka dahabshiil motoris iyadoo ay noqonaysay markii ugu horeysay ee Soomaaliland laga hirgeliyo ama la keeno mid ka mid ah shirkadaha gaadiidka casriga ah ee dunida ugu badbaadada raaxada iyo tayada fiican ee Hyundai oo noocoodu uu soo baxay 2018-2019 waxaana xafladan soo qaban qaabiyay ururka Inspire Group adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaada dahab shiil
هذا المعمل أذيك أن عصبي عصرك هي وحا وكو سهلية إن أذيك وشوغة بوريكا غاموسة قوبت هذا الشقو أذيك وحا وشيد أصحاب تاريه هلكا يجوغة دافاها الدنيا.